السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في سلام يا ميل والبا ودي قد عوان إسان يسي والبا ومركاها عدين مقل إسان با مقال كان لبا أرموت وكال دوان أيين وكو فلانقين دونا وحان مركو را فلانقين دونا أرتي برد الصوماليا يحالة قد بيي محا كعصب يحوغ بدن أصب حيو فلانقين دونا وحان كالي أو أنكها اللي دونا هابراعي لبوبي بارلمان كالغود حبوبي محا هابراع كوشري محا دوكومنتيا كوشري محينن أغين iyo dokumentigii oo sidii sabaan soo hordhigi doono waliba midkii uu aadan madoba saxay iyo macluumaad badan oo ku jira oo aan runtii sidii la rabay aanumada lagu sheegina ee runtii waan faraqayn doonaa soo dhawaada meel walba aad joogtaan iyo si walba markaa aad ii maqlaysaanba hadii arinta badda aynu ka bilowno runtii ugu dambeyntii waxa banaanka yimaaday xaqiiqada la xiriirta waxa heshiiskii Itoobiya ee qolka mugdiga Muuse Bihi kaga saxay waxa uu yahay ayaa finally banaanka yimaaday waxaana mar kale aan rabaa inaan iraahdo aragtida aynu ka haysano heshiiskani iyo waxa ka soo bixi doona way ka khatar badan tahay waxa qarsoon ba ka khatar badan sidaa daraadeed waxaynu u maleynaynaa ama dadka inta ugu badan ay u qabaan dakad briski canshaada lagala soo dago inay toobi raadinayso laakiin arintu sidaa way ka duwan tahay warbaahin dalka Itoobiya ah oo waraysatay Muuse Bihi ayaa Muuse la weydiiyey bal inoo sheeg bal lagu yiri su'aal ah bal wuxuuna abdayda naga sii arrintii aad memorandum of understanding ki aad kala siixateen Itoobiya bal warbixin naga sii bay weydiisay warbaahin Itoobiyaana Muuse Bihi jawaabihii uu ninka uu bixiyey waxaa ka mid ahayd in Somaliland markaasi ay ka ijaartay base ciidanka badda ah wuxuuna u yahay base ciidan ay uusan ahayn dekad lagala soo dego arrimo ganacsi iyo bariis uusan ahayn arrinta markii ay timaaday runtii waxaa markiiba isbedelay aragtidii laga haystay heshiiskani awl waxaynu fiirinaynay niman baddeena qayb ka mid ah taqabsada isla markaasna ganacsi iyo nolol ayaguna ay yihiin dad doonaya inay markaa helaan meel ay ka helaan dekada oo ganacsi ah iyo nolol laakiin taa way ka duwan tahay in la yiraahdo marka waxaa la siinayaa naval base baa la siinayaa ama laga ijaaray macnaheedu waxay tahay inuu meeshan ka soo bixi doono waxa loo yaqaan proxy war. Proxy warku waa dagaal dadka dagaalamaya ay isticmaalayaan dad kaleeto, tusaale haddii Mareykanka iyo Ingiriisku ay dagaalamayaan ay midna Soomaaliya isticmaasho minna Itoobiya isticmaalaan cid ay isdagaalaysaa Itoobiya iyo Soomaaliya ay tahay laakiin kuwa gadaal ka riixaya ee Mareykanka iyo Ingiriiska yihiin waxaaba proxy war la yiraahdaa. Meesha marka waxaa ka soo baxay baa la yiri proxy war. Markiiba warbaahimaha caalamka oo dhan ayaa bilaabay inay falanqeeyaan proxy warka meeshan ka soo socda iyo waxa uu yahay meel walbana waxaa lagu qorayaa in meeshaan ay ka soo socoto proxy war weliba khatar badan u keeni doona Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed. Dowladaha saameynta ku leh dagaalkan proxy warka ah inta la og yahay hadda inta qarsoon lama garanayo laakiin inta hadda la og yahay waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo ah aktarka ugu weyn uguna saameynta badan regionkan iyo Red Sea-ga waa kow, Djibouti waa labo, Israa'iil waa saddex, Talyaaniga waa afar, Faransiiska waa shan, Ingiriiska waa lix, Mareykanka waa toddoba. inta la og yahay toddobadaasi dowladood ayaa directly iyo indirectlyba qayb uga ah waxa meeshan ka soo socda ee proxy warka. Haddii aan isku dayo inaan wax yar idinka xasuusiyo munaafaqada ay reer galbeedku ay leeyihiin, waxaad arkaysaa dadka iyago oo si weyn u wadwada Mareykan baa Soomaaliya taageeray, Ingiriis baa Soomaaliya taageeray. Hadalkooda markii aad duuxdo qaybta ugu horeysa oo aan horey uga hadlay ahayd hala ixtiraamo madax banaanida quleed, midda cireed iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya waxay gadaal uga darayaan mar walba wada u fiirsataan hadalka la yiraahdo arrintani ha lagu dhameeyo wada hadal isqabadsi. Soomaaliya ha la ixtiraamo madax banaanideeda iyo wada hadal lagu dhameeyo. Waxaa la doonayaa inaan ka gorgortanno madax banaanideenna iyo dhulkeenna iyo cirdigeenna iyo sharafteenna la doonayaa inaanu misgeyno oo ka gorgortanno. Finalina waxay reer galbeedku furayaan masraxyo annaga Itoobiyana lagu wada hadashiyo
talyaaniga qaar hadda bilaabay inay meeting ugu yaraan xasan sheekh maxamuud oo asbuucan talyaaniga u tagi doona asaga iyo Ethiopia la fariisin doona kuwa kale ba ka dambeeyo imaaraadka ka dhici doona oo la doonayo in la fariisiyo horey kuwa oo dhacay Djibouti kuwa kalena way soo socdaan Ethiopia waxay raadinaysaa marka waa naval base ama waa saldhig liidan oo badda iyo cirkaba marka wax laga weerari karo oo ay dowladaha reer galbeedka isticmaalaan saldhigaasi iyo meesha uu ku yaalana ay noqon doonto territory Ethiopia ay leedahay ama dhul ay Ethiopia leeyihiin haddaad ka warqabtaan sida Mareykanku u sameeyay waxaad arkaysaa jasiirad uu Mareykanku leeyahay oo ka mid ah territory-ga Mareykanka ayaa waxay ku taalaa Yurub shadeeda balse buu ku yeeshay lama garan karo sidaa daraadeed marka meeshaan territory ay nimankaasu leeyihiin balse annaga nagu dhex taala sida xalana oo kale ayaa laga sameynayaa waa waxa la doonayo weey markaysa basekan Ethiopia hadda ay sarto inay sameysato waxa la doonayaa in marka laga weeraro xuutiyiinta isla markaasna dowladaha reer galbeedka iyo yuhuudda waxay doonayaan in Ethiopia noqoto dalka markaasi u qaabilsan dowladahaasi Red Sea-ga iyo halka loo yaqaan Babul Mandab oo aan horay aan muuqaal uga sameeyay cidda halkaasi waardiyaha uga noqota oo u jaajuusta oo amnigeeda u ilaalisa oo aan gacan muslim aan gelinin ayaa la doonayaa Ethiopia inay noqoto waana qorshaha ay kulligood ku midaysan yihiin waxaad ogtihiin in meeshaanu ay tahay marin badeedka ugu biisisan ee caalamka afarta dhinac wax ka degana ay dad muslimiin yihiin sidaa daraaddeed marka cidda la doonayo inay gacanta ku hayso ay maamusho waa dowladdaasi maxaa la yiraahdaa Ethiopia dadka qaarba waxay leeyihiin Ethiopia way burburaysaa Ethiopia xataa hadday burburto oo ay dowlad kala timaado ama cid kala timaado saldhigga halkaa ka yaala iyo foreign policy-ga Ethiopia isma bedelo Soomaalida isma bedesho Soomaaliya isma bedesho Ethiopia isma bedesho tusaale dowladan dowladdii ka horreysay waxay Soomaaliya kansaleen heshiiskii Imaaraadka iyo Ethiopia lala galay baa la kansalay ee DP World baa la kansalay Xasan Sheekh Maxamuud ku soo laabtay daraad warbaahintu wuxuu ka yidhi Ethiopia waxay 19% ay leedahay dakada barbara marka maxay dakada uga baahantay buu leeyahay Ethiopia has commercial interests in Somalia they has in Berbera they use Berbera port and they have a stake of 19% even in the ownership of the of service of Berbera waa heshiiskii baarlamaanka tala geeyay laga dooday la kansalay gudaha baarlamaanku saxiixay madaxweynaha la horgeeyay madaxweynuhu saxiixay imaaraadka dalka laga saaray xirirkan loo jaray ayuu xasan maanta wuxuu leeyahay berberay leedahay markaysa soomaaliya marka isbedesha oo aan siyaasad foreign policy fadhida aan lahayn Ethiopia ku isma bedelo 1991 soomaaliya markay burburtay Ethiopia ma burburay markii bay istaageen bay haddana qabsadeen markaysa anaa maanta haystay abi hadii caawa burburto ninka dambe oo qabsado amxaarka ah markiiba sidii baad inta u soo laabto anaga qabsanaya isma bedesho amxaaradu kuma kala fakir duwana aragtida ay soomaalida ka haystaan laakiin soomaalida ku kala aragti duwan arti Ethiopia ka haystaan qaar baa ku haya Ethiopia ban laakiin ninka Ethiopianka soomaali baa weligii isku oranayo qodobka waa inta hadaan ku laabno qorshaha meeshaan ka socda proxy war-ka ah aad si dhab ah u fiirisaan isku xirkiisu waa ciidan Ethiopiana oo lagu taabarayo Djibouti horena lagu taabaray ciidankaasi taabarka waxaa siiyay dowladda Faransiiska waxaa mushaaraadkooda bixiya ilaa hadda bixiya Imaaraadka Carabta ahdaafta laga leeyahayna waa inay Red Sea-ga iyo dhulka ayo dhan ay ku matalaan oo ay gacanta ku hayaan Ethiopianku dowladaha reer galbeedka iyo Mareykanka marka haddii la doonayo marka ciddii la doonayo in lagu dhufto in ayaga lagu dhufto Faransiiska, Talyaaniga iyo Ingiriisku waxay ka mid yihiin dowladaha ay noloshooda ku xiran tahay Red Sea-ga waana sababta hadda ee Faransiiska iyo Talyaaniguba aysan qayb uga noqonin duqeymii xuutiinta marka loo geysanayo wixii hadda ka dambeeya marka dalka iyaga waxa dhexda loo gelin doonaa oo soo socota in xuutiyiinta iyo Ethiopianku ay badahna ku dagaalamaan iyo in badaha iyaga Soomaaliyeed markaasi cidda inagu maamusha oo masuulka annaga nafsanaga naga noqota oo waxa inoo soo gelaya ayagu ay maamulaan ay noqon doonto dowladda mutaqaana Ethiopia annagoo fiirsanayna ayaa dalkeenna laga xir doonaa xuduudda oo Ethiopia ay maamul ay noqon doonta cidda maamusha si hadda dhulka naga u maamulaanba arrintan la xiriirta waxaan ka hadlay arrintan Red Sea-ga waxaan ka hadlay 15-kii bishii January baan ka hadlay
مقال كان وقع حلي مقال كان وقع برتيدا فيس برتيدا يوتيوب كا مقال كي بالك سام أبيل باند معنا قاتو أبيل كن ولي جديد وح بالك يا كم تشلان وح بالك خلاص ما كم تشلان لكن حاب اللعبة هاي إن معلومات دي ده سرها الله أركو قطعة در أي دتك سو ما نقيبه كم أي شيء جيان لما أقولا إن أي أمد أقاتو مدول بنا ولا كسارية ومقال كي أفراد ومدير أو كوان برتيد يوتيوب كلا كسارو أيضا وح فايليشن إيه يبربلما وسن مقال كي ولهين فحوس لوسو ديجا يا هذا سامينتا يوتيوب كي حوس بلوسو تشيدا يا ناوليس سابتا مربا دي لاك سارة سبسكرايب سارة بل شير غراية مدام وحين استعمالنا اي كن كليت مركا مقال كي هورن اوغا حدلي ارنتاني والا ساري كنا وا صورت قال ان ساري دون لكن وها ربا اني امد ايدو فهمتو قرشها ميشا يالا او دن وا انت وا ان بدينا قير كم دي توبي انت قبسطو حوتينتا ملغو دفتو حوتينتا اي انغان لا دغاشو halkaasna ay noqoto base-ka laga weeraro xuutiinta baabulman dabna marka ay gacanta ku dhigan Israa'il Mareykanka iyo Ingiriiska ay ku haan iswada Faransiiska iyo kuwana deeqayb leeyihiin oo meesha way isticmaalaan qorshaha meesha yaalo dhan waa inta laakiin takada Ethiopia meesha hadda ka dhisanayso oo ay Bris iyo Rashin kala soo dageyso oo ganacsi ama jiro dagaal proxy war aba dalkeena dhexda loo galiyay dalkeena ay dowladdeena umadeena Soomaaliyeedna way daawanayaan ninkii Hargeysa ku qayliyay إلها محل يراد بدأ نرجع إسكال مدير كبعد منو أكيد أونا هل كأيدل كودة يدعان كودة يجيان هي أمضى هذا حتى نبض كسران هذه عو أي آدم حطينتي وحكى لهم بليج هرب أنا أقوله هبرعي لبوي حكوا كرنا آدم أقين بره هرب أنا ملاير كتا تفتو وانك جود بدونا هحرتينا يلا سلاح برعي وآدم مدوس هي كوب جيسي ويسو قاري دور ملود باينو كفيرين دونا هبراعان لبوبي واحا او يهي يواحا ورباهين تلو شيري يا كومبليتلي بكال دوين عاكي سا نمين سياسينا ورباهين تي ميلاها كاري نما يستير كالتستور كالا نما يستير يالي ديدي يهيلو قبيا هادا الكرا لكن هبراع اوحا كو قرن نما يستير كالتستور كالا بيجي لهادو هبراع اوحا لدا هبراع انسيحين تا وحك بدل كالتستور انت ستور لا نما يستيرو يد الصور بح لقى بدأ وعلى بطه بيو شغل سكولها وحكى بدأ لكو صار لا ديجي نوانكرا لكن لما يستروا ولا لما يستروا حكى بدأ لكو محل لقى صار لقدر نوانكرا حكى بدأ لكو محل جزء يدي نوانكرا لكن لما يستروا كوا طبيك ضد كمركا وربعين تقشي جيا يضد كا إن وح على لما يسترى يا أي تستور تاي ما هن وح على لقى بدلا يا حكى جزء يدينا يا ترى شخصيا لقى اللي هو أهداف ترتها حتى عن دور ميلود أدي أنا رمولين بل إذا كاتو صو وحماشة كو قرن وإذا كي يابين دونا غضب كتضباد إيها برا عن لبوبي عن لو عضينين تضباد ده قدو هو دنا هذا المدوبي والعاكو قاتين وجرهدو واللو عضيي نبر ضد أنا وشيغو حلي وجودها برلمان كدقال كده سعودي يسقب قبسي وحاكو قرن غضب كتضباد بكات في الصو حاكو قرن وإلى آخر كرتان دستور كا عصوب الجمهورية ده فدرال كالصوماليا wuxuu si ku meel gaar ah u dhaqan galaya markii lagu soo saaro faafin rasmi ah oo jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya leedahay qolka dambta faham aan ku celinayaa waxa la yiraahdo dastuurka cusub ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya wuxuu si ku meel gaar ah u dhaqan galaya waa qab tanbari ah buu dhaqan galaya waa goorma markii dawladdu ay soo saarto waraaq faafin ah way tiraado u dhaqan galay suku meel gaar ayuu u dhaqan galay ayuu dhaqan galay baniir oo markii wax laga bedel ka bacdi bay dawladdu soo saari doontaa waraaq ay leedahay u dhaqan gal taas waa qaabka tabarriga ama qaabka ku meel gaarka qaabka kale to oo rasmiga inuu dastuurka saas dhaqan ku noqdo oo rasmiga yahayna maxay ku xirantaa waxay ku xirantahay baa la yiri wuxuu si joogta u dhaqan galayaa baa la yiri markii lagu soo kordhiyo qodobbo kasoo baxa heshiiska wada hadalka Soomaaliya iyo Somaliland ayuu si rasmi ah u noqonayaa si kale markii loo dhigo midka tambariga ah waraaq Xasan soo saaray ba tambari ka dhigaysa ama si ku dhaqan ku meel gaar ah inuu dhaqan galay saxiix Xasan bay u baahanta inuu si dhaqan galo oo ma taqaana rasmi ah u noqdana
heshiiska xasan iyo muuse hadda ay ka furteen jabuuti wixii ka soo baxaa markii la isku daro labadaasi wax wadaa ayuu si mataqaanaa rasmiya uu noqonaya dastuurka meeshaan markaa dhowr waxyaalood baa ku jira waxa ugu horreeya ku jira waxaa weye dastuurkeed inuu dastuur rasmi ah noqdo waxay u baahan tahay in musabbixi la qanciyo oo qodobo asagu leeyahay lagu daro ayuu noqonayaa maxaa la yidhaahdaa dastuur rasmi ah markaasuu noqonayaa marka uu dastuurka ku meelgaarka uu noqonayana dhanka xasan weeye midka rasmiga aana labadooda markay wada fariistaan ayuu noqonayaa mid rasmi ah dastuurkii marka ummadda ay lahayd xasan iyo muuse ayuu u xiran yahay wey macnaheedu hadalkaasi maahan hadal la garan kari waaye maahan waa soomaali fudud oo simbalo ma garanay baarlamaan saa akrin in kaleto muuse biixi maadaama isaga la yidhi uu ku xiran yahay dastuurka soomaaliya uu rasmi noqdo hadduu muuse yidhahda caawa heshiiskii lala galay etoobiya ha laga yeelo haddii kale ma yeelayo ma loo yeeli doonaa waa su-aal haddiise loo yeelo dhulka soomaaliya qeyb bay etoobiya qaadanaysaa miya ma garan karayo muuse muxuu la imaan doonaa carabna wuxuu la imaan doono laakiin muusa la hoosgeeyey dastuurka in layiri inuu muuse rasmi cidda ka dhigi karta waa muuse biixi baa layiri qodobka waa intaa qodobka saddexaad markaad fiiriso isla habraaca la boobay waxaa ku qoran qodobka saddexaad ee habraacan wax ka bedelka dastuurka farqadiisa saddexaad markaad fiirisaan waxaa la yidhi guddiga wax ka bedelaya waxay kaashan doonaan hay-adaha soo socda yani dadka la doonayo in laga talageliyo si uu u noqdo dastuur kumeelgaara si loo dhaqangeliyo mid kumeelgaarkaa si loo dhaqangeliyo dadka lala tashanaya yay yihiin kow waa xafiiska madaxweynaha lala tashanaya bal madaxtooyada ayaa lala tashanayaa labo waa kan xukuumadda jamhuuriyadda federaalka waaba wasiirada iyo ra-iisalaha weeye tan saddexaad oo maxkamadda sare tan afraad waa maxkamadda dastuurka tan shanaad waa xukuumadda dowlad goboleedyada waa wasiirada dowlad goboleedyada tan shanaad waa golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada waa baarlamaanka dowlad goboleedyada soo soco maamulka gobolka banaadir culimmada soomaaliyeed bulshada raydka arrintaa markaad fiiriso waa toban kooxood wey tobankan kooxood toddoba ka mida waa xasan sheekh maxamuud wey saddex baa ka maqan oo keliya oo maxay tahay saddex baa ka maqan madaxtooyadu waa xasan sheekh maxamuud xukuumaddu waa xasan sheekh maxamuud maxkamadda sare ninka fadhiya isagaa magacaabay waa isla asagii maxkamad dastuurka waa isla asagii maxkamadaha madaxweynaha magacaabo marka isagay hoos tagaa haddii xataa diidaan waa la tuuraya mid kale la keenaya gobolka banaadir isaguo hoos tagaa xasan maxamuud bay hoos tagaa culimmada soomaaliyeed xasan sheekh maxamuud bay hoos tagaa ciduu rabo u yeeranaya boqol raggii isaga waafaqsan baa loo yeeranaya o keliya bulshada raydka sidoo kale waa isla xasan waa seven out of ten gacanta xasan bay ku jiraan dadka la doonayo in laga talageliyo in dastuurka soomaaliyeed markaa la dhammaysto ma arkaysaan taasna waa mid xeto la yaab leh waxaa lagu soo daray ssc qaatumo ayaa lagu daray ssc qaatumo isteega la siiyey waa arrin fiican ma ka faa'iidaysan doonaan mise xabar baa loogu yeeri doonaa firdhiya mar kaleto oo wixii horeo kole inta loo sheegay ayuu dana tegi doonaa waa su-aal waqtiga uu ka jawaabi doono laakiin janis bay nimankaasu heleen laakiin janis bay ssc heleen qaabkay uga faa'idaystaan baynu arki doonaa dhanka kale markii aad fiiriso arrimaha kale oo la yaab kale oon ka dhex arkay ayaa waxay tahay baarlamaankii boobka ku ansixiyey habraacan reer somaliland baa ku jiray dabcan way ku jiraan lixdan iyo kow bay ku leeyihin aqalka hoose xukuumadda jamhuuriyadda federaalka ah ee la doonayo inay wax ansixiso ra-iisal ku-xigeenka oo ayagaba awood ba iyaguna qeyb bay ka yihiin dalka dadka dhan bay ka mid yihiin markii aad fiiriso maxkamadda sare ninka jooga waa reer somaliland culimmada soomaaliyeed qeyb bay ka yihiin waa loo yeeri karayaa ururada raydka bulshada qeyb bay ka yihiin dad badan oo caraad baa la garanaya iyaga ah intaayoo dhan dadka soomaaliyeed bay la qabaan iska badaaye awood bay dheer yihiin oo markii aad fiiriso xukuumadda hadda cidda hogaamisa oo heshiis walba hogaamisa meesha loo yaqaano waa ninka ra-iisal ku-xigeenka xamse ma joogo marka aan ka hadli doonaa arrintaasi toddoba iyo toban kalfadhi bay golaha wasiiradu ay yeesheen intay xilka hayeen afar iyo toban ka mid ah ra-iisal ku-xigeenka dalka ayaa hogaamiyey saddex ka mid ah soo hartay ayuu xamse hogaamiyey ninka labada sano dalka ra-iisal wasaaraha ka ah
صدح كالفدي أيو حكومة بس هو جامي أنت كلام بس هو جامي تاسو موجودين سمر كأنه أسوق هو جامي بتقنا حكومة دا وني كلام هو جامي أوبوزيشن كيسو وني كلام فديو مركا لنا عفن أود بكل يسوع إيش مركا محيط هاي وعم حي مركا صابت ما دام تمبرري أي قريب وين كي يهين رسو مالا وايو صابت مت كي رسمي جاهنا أيه أبو حيرانتا لا بد عن مشروع بمركا في رسو قريب تهرق ولا يري سكو ملجارة أي الله عن سحنا يا قريب تقوب بدن أود أقوب بدن ما كسكال وعدد مصابي حكى عمر قعدت يدرس مالا كي ما دو قريب تكلم بركا في رسو أو رسمي جاهنا عيد الفاينل اللي لفريسن دورنا ومصابي حكى بيجي يا نفسي كي أود بديد ستورك ميسو ما تكده حين سؤال كلام هذا المشي ما ليس وأهلك لو موتشين ليس إنه كل حشرنا تراب أمين إنه كل حشرنا دابين أنا نقولين هكا وكل إدارة مركا قط بيسا هل أنت عن صعود مركا وحسن باللعبي معارض حوج له أي كهر يمادي وأم قطع إنس إنس لا فكرين حجروا لو أس أسي مظلق الصب ومعارضة وهذا أنت اللي أوجي هاي بدد وين إيه كتشرم رئيس الوزراء شهرًا إيه كم تجيب عيال سمين أشيخ شريف يفرماجر الله فيلا يحتاني كنت أحسنا وإيش أي ولي أي سوري شيء منين لكن أنت اللي أوجي هاي إلا أي لح رئيس الوزراء أو هراء أي قرشان كتشرة جرو وانا أقول نقطة أنت جدو فادي شرب هذا الغدا واقعي جرو السوق ما دوره ولا دوري حسن إن فاينل الله هذا اللي يراهدو أنت تشوش هذا أنت حسن وتشوشين ويايو عيالها أنكسر حكتي سياسيين تي أنت سؤالهم دولاري حكم لها إن الصورت قلت هاي إن برلمان قار نجرو فريستا قار حمر فريستو أولي هذا عدن بدوبي قدوين برلمان محلي ده أولي هذا مشي بجرو القصة مانا يا دولة فعلا وحمر لا يقول قار حمر كحران إن لا يراه هذا كدلت معارضة وبدبادين تقرن كا ما علو بيجي يبغى سامينا يا ليه تصفى قال لا سب ذلك جرين دون وأنا وحي إن لهين إنه كتش يسلو والدفاع بضع إنه كتش يسلو أو حسن ديدي اللي كتش يسلو مركزة حسن ما مركز لو يرد أنا وحسن محمود هجر ولا يرد أنا والله خلي دونا سعيد دني بقى جد فلي وقع كل ده حاسي كل قلة يجر هو حد مركز وديده سو شيء دي ما هلا حريرة إن عارنت على شو شو أما بنان كلا صار ديجو أو سي أمضى يكو كان حسن تعلو فرو أما اللي جال حلو لما يشتري تستو وحسن ديده إن وحلا جاب بدله ده وبيا بحبل دول نبي الصومالي يعول بحمر عافر عيد لا يوقف سمي دونتا من الجرو هو فريسن دونتا من حابل كار دونتا حكى صبيح دورة وح لجرنا ياك صبيح دورة وتعصوا إن أمضى لك على قيبيو إن دول النبي إيش نشيس الواحد إن برلمان كلا قيب سمو إن اللي جاي حسن دحين ما هن يا هم ما كلتو إذا يبربرتو بدل شو بدل تشي كقرن نمن كمامل جوال جرا قيبة كبيرة أيا عرفتهم كتيرة أيا ودون أيا إن اللي فرق جلين إن دب أصل لابتهم بدون أيا سد قرقرة كلا سد لفت قرن كلا وحين قرقرة كشيء إن أي تعرف في عين قف مرة تصور لابتهم أيوة سيدنا مركل الله اللي يحشر قبل كل ده اللي تعصو موتشنا يسا إلي كبير دونان بلاشان كبير دونان صدح إذا نبوي كبير دونان وعلي قول الله يقرقر لفتا قرام كبير دونان وحاك لو كبير دونان ويران إلا يتضبو سيديد رجال أخرى كبير دونان وحاك كبير دونان ملحوني أخرى كبير دونان مهيما دو مركة وحيتها المعارض كي حسن للسعودي سيدا عدي حمان عبد الشكور إيو أي كبير دونان وحي نقول دونتا مركة إن معارض في أقوينا الدولة الصومالية كهور يمالا إنه قرو فريستان يرادان دولت نمدي سومالي والوغو عيام تاسو ايسن صورتا قل احاينو حسن واحدا قاتشن كرد حالك ماانتا انو موقاتها دان وحبا لغا بدلينين اي لو سعودا وحالك دالك الله بدبادي انساكو سوكوبيا انتو دبسكو سوالا منينو حاندكتا يسانو ادلو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.